farahan aad u jeedaan jigjiga meel banaano ku taal baan uga soo tagay labada dan ka jabay lugtan ka jab ma wax laga nahaysan hayn 40 sano 50 sano ka bacdi in halkan la soo istaago yaro dhul baan bixinay aad baan wax u mahay maanta 77 ki anoo galay dad Soomaaliye inay yiraahdaan dhul Soomaaliyeed baan waxaan siinay Itoobiya farahan aad u jeedaan jigjiga meel banaano ku taal baan uga soo tagay labada dan ka jabay lugtan ka jab ma wax laga nahaysan hayn 40 sano 50 sano ka bacdi in halkan la soo istaago yaro dhul baan bixinay oo shakhsi Soomaaliya oo la ciidamada xoog dal Soomaaliyeed ka mid ah inuu isla soo taago meesha u yar dhul baan Itoobiya si ma baxo dhulkaas mana bixinayno Soomaali baa leh annaga leh yeeli mayno 64 ilaa uu naxariistay Cabdirashiid Cali Shirmaake maanta waxa weeye gacantaasna waa ku wateynaya Cabdirashiid wiil gacantaana waa ku dagaalamayna mid tirbixin mayno dhula Soomaaliyeen ha istifaacdo ree hebel baan ahay iyo jife hebel aan ahay iyo magacaadii wey waxba idin tari mayso gurigiina difaacda waxa loo socdaa waa gurigiina Soomaali aduuna waxa diyaar u tahay gacanta kale aniga tan waa midaas tanna waa la aadahay asalaamu calaykum ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees